laga soo biyay saana ku soo baxay ma sha Allah tabaarka Allah ku soo baxsiga u jeedin assalamu alaykum asxaabta ku soo dhawaaday channelkayga aamino beauty adduunka meel kasta ka joogteen waan islaami asxaabta maanta waxa ku jirnaa jikada dhinaca hormo jirna maanta gilaala ku soo jeednaa and maanta waxa sameeyay waa meeso meeso maxal hawa ukun laga sameeyay doona waa macaanka ciida waa in baad ehnen oo jabiiba aad oo khaliisin aniga sanadkii sanad ahaan mar aan sameysta aniga marka aan sameysta katin waa very simple very easy wuxuu gurigu ku yaala hadda aan sameysin waqti badan ma ku qaadmaayo marka sidaan u sameeyay haddana i tusaya dhinaca kale kamera ku soo aaday meesha ku karka sida inigana ila aragtiin ila si socda okay asxaabteedii maanta kamera sidaan u soo dhigay waa ka dareemay katin and halkaan waxaan ku haastaa kiilo sokor aan ku haastaa saaso u yala kiilada sokorta wani cabira soo bakeeri sida oo aragtay bakeeri ahaan wani ugu cabiraaya inta maxaan ku haastaa half bakeeri oo saliid aan ku haastaa half ka bakeeri saliid aan idhay halkaas oo jooga bakeeriga wani ugu cabiraaya wani ugu cabiraaya sida igu aragtay een halkaan maxaan ku haastaa 15 xabo ukun aan ku haastaa halkaan maxaan ku haastaa een saanda soo dhaweysi lama qaando oo bur ah waa kala ma qaando bur waay ka baad maxaa baahanta qaando oo kastar ah waa ka kastarka maxaa la qaanta imka ku cabir la sida ila aragtiin en halkaan maxaan ku haystaa hal qaando mugiisi oo heel ah ana heelka maxaan jeclaa inaan soo shaqshaqo oo maxaa la hay wax afka sidoo ku galin saasaan aad ugu dambeeyaa intana maxaan ku haystaa qaando yar oo choice aan ku haystaa halkaan waxaan ku haastaa subag subagaan ku haastaa subaga xabarkiisa insha Allah waan idin soo doonaa sida inagana ila aragteen subaga halkaan ku haastaa en halkaan maxaan ku haastaa en aanaha niidooga aan ku haastaa meeshaan maxaan sameeyay 14 xabo ukun aan ku soo jibjibay kii 15 shanaad aan ku soo jabsalaaya hadda een walaalo badan aan maxay soo dhayn kiilada anaga sokorta ma fahmiyo no bakeeri noo cabir marka bakeeri ahaan aan ugu cabiraa sida ay u aragtin qiyaaska bakeeriga aan bakeeriga maxaa adduunka dhan laga aqaano the most famous cup alba tamaan shan hab oo kun iyo hal kiilo sokor oo baahanta hal bakeeri laba bakeeri saddex bakeeri afar bakeeri shan bakeeri kiiladii sokor dhan shan bakeeri bakeeriga adduunka laga aqaano oo naqday ka bacdi maxaan ku soo cabira lahayn halkan niido aanaha oo niidooga ah waaye oo hal bakeeri magiisi soo rasxaabta bakeeriga sida ay la aragteen waan cabirayaa okay maxaa u baahan tahay bakeeri magiisi aana niido ka bacdi maxaan ku soo shubalaya hal bakeeri oo subag ah hadaan ku shubaa sida ila aragtiin okay asxaabteedii bakeeri subag kulli video ka bacdi asxaabta maxaan soo sameeyayna dibkeena u shidin koogi kulligooda ku soo qasaaya sidoo u naqdan liisho liisho koogi saas u soo qaso marka waxaan aan isdhex gala sokortii subagii aanahi hadda maxaa la meesooga maxuu ku naqlaa badan oo ku naqlaa hadda hadii u tagay sooya camal haafa u qaada kartaa hay maxaa la hadda u tagay guriga soo dadaa camal haafa u qaada marka ana ma tii sameeyo maxaa la hay ciidi haafa maxaa u qaada hooyo u qaada hawiyar u qaada maxaa la hay sodadeedi waxyar ana reebta because anaga heer macaan macaan aan heer macaan ma ihi laakiin ma sha Allah nooc geedka markaa sameysto waan jeclaa miskareeba kale marka waa iska alaaliyaa naftigeeni aan shukulaat shukulaat ma ihi laakiin shushumo iyo horta xawlo ma liiga soo mara kale asxaabta xawlo ma iga soo mara katiin adduunkan ba ugu jeclaa xawlo maxaa waa sanadkii hal mar la soo biyaa usiganay ana jaa xawladii waan suubsaday janalkaygu ku jira marlamaad aan isoo geli doonaa and because fiidiyooga markii rabi aan koogi ana edinayna barto telefoonka ku sameey kamera na qabay telefoonka ku sameey meeshii bilbilaar laga rabo dhuban ka dhigo ay halaabay
marka qoto qoto hawlo u bixi lakiin hawlada xaqiiq waa sax laakiin kaamiraha macnihiisa kaamiraha yaris naqdi qoto qoto u bixi majidna saafay saaso soo dhalaale saasa la rabaa dabka soo daara dabka medium u geysi meesha dhaarka geysanay medium soo gaabiya okay waa soo gaabiya marka maxaa la rabaa alaabta marka sameeyaysi gacantaadi ku ciilin gacantaadi iyo ku ciilin maxaalaha meeso waa soo suubijaa oo ku jira channelkeegi haddii mar lamaan ku celiyo laakiin tookan sheena kala loo sameey kala rawaa jabiiba rawaana laga dhigo marka maxaa waa meeso marka sameeyaysa gacantaadi ina ka qaada ma aha haddii kala ka gubay kala marka maxay ku xaranta dabkaayga ku xaran tahay in 45 daqiiqo waa laakiin 20 iyo 5 daqiiqo 28 daqiiqo ku sameey kartaa maxay ku xaran tahay dabkaayga sida dabkaayga waa kaay waa u jeedin muho qiyaaskaas u gaabsanaya marka marka isku soo imaada arkay geedkan aan kasoo bedelaya alaabta kale marka ku dadaraa bas culays oo naxlaa muho maxaan ku soo sameeyaya xurbina u qaadala xurbina marka asxaabteedi saan ku soo wadaa allah 10 daqiiqo intii kale video wasii dheeraada marka 10 daqiiqo isku saan camal kasoo u dhadhow aan i tusaya ili si saaraya aad aad oo mahadsantiin kumanayaalihiin aad u qurux badan ee hambaliyaha oo isoo hambaliyeysan kulligiin aad aadan jeclaa haddii inig maanta ahaaleena 30 kun magaari leena iniga ay gaarsiisay dad iniga ay gaarsiisan kaasin aad aadan igaga mahadceliyaa adduunkan in jeclahay and thank you so much marka dabko ku gaabsanaya wuxuu mana gubeleysa geedkan sana faasle saasle sabab because u qorto marka duubis marka no akriis ama waa ina asas amalaa suuganay laakiin ukun waaye ukun oo macaan laga sameeyay ka waran ma aragteen filigiin barawaya kuma niga soo bixiya marka barawaysin ii sheega familka maxay ka dareemeen ma macaankan ka waran soo sheega waan jeclahay kumalkiin inaa oo arko marin hadii bartay iska jooji kartay kan hadda toma shan ukun waa qiyaas oo xaqiiq ah sax ah waaye hadda ka yareysa muku toosma sida adiga rabtaa maxaa maybe sokorta 3 na ka dhigtaa way bar i bar ukun tinaa kul qiyaastaa maybe bar sokor i bar ukun ina ka dhigtaa saas oo amal i bar subag iyo wax yari saliidina ka sii yareysa saas amal ku naqala laakiin toosnimo amal markan oo saan amal aan i toosa amal muku naqalaayo badan kiisina isku mid mana qalaayo laakiin markay saanay taa markan wax badan ay ogtaa laakiin wax yar oo naqala markii oo la jarjaro yaa masha Allah familka u geeyay taa familka aad ugu hala doonaan sidii amal hadii oo guriga hooyo atageysi mise guriga soddoda atageysi mise hooyo iyo soddoda ay sameysay lamada waalid haafi haafa ugu geeyay taa waxaan i soo wadaa aan habka qorin ba caada ahayn since aan channelkay ku joojiyay raashin imaan laakiin sida aniga igu soo ogsateen ramadaanka maxaan jeclaaday alaab inaan keeno alaabtaas hal isbuuc ibar balanka dooyalo afka leh ka dawoosha aan ka halaabayo boqolkii boqol aad aadan u halaysay marka saan samaysleysin in maxaan aad u jeclaadayaan in videogan video ni soo gaaraya videoga kal macaan kan maxuu ni soo gaaraya sidiga la soo galooyo soo isbuuc dhan oo balanka yaalnaada hadda ma halaabayo afka leh ka dawoolay saas haatay in videoga waxa la 10 daqiiqo soo naxleena ila si socda ka saateedi marka gacanta ka joojinin gacanta ku hay gacanta ku hay lama khaanta buraanta ku asa hal mar kib ku soo siya wax yari sa ku soo shaba digo dheer walaax gacantaadi ku ciilin gacantaadi ku hay ha ka joojinin bis hadda inta ugu dambeeyay ku shaba barka wajiga oo isku imaado waja culays oo nuxluwa oo wajigan culays oo nuxluwa wixii soo bibiyo ahay gacanta ku hay gacanta ku xanuuna laakiin adan ala fiican ka soo baxaan taas ku soo walaaqay
markaa saas taa waxaan jeclahay heelkiina ku soo shubo khaanda waa heel heelka markaa shiida iska soo shaqshaq kus ma rabto afku ku galaayo anu aragt markaa waxaan jeclahay heelkaygi markaan shiida daqiiq ka dhigo waxaan jeclahay aan meelkiina u qaad aan shaqshaqo because ma jeclo wax afka oo dad u galaayo mise afku aan wax ii galaayo saasaan ku soo wadaynaa oo isku imaadaya mar dhow bisweyn kabacdi maxaa lahaaye shaqshaqdaan oo ka bedeshalaya maxaa u bedelaya xurbin xurbin maxaa waaye kaasaan laa xurbin qoriga khaandada oo qoriga ah baan u bedelayaa isoo soosi yahay af soomaaliga geedkan waa niiso weydii ayaan timi isoo sheegin af soomaali maxaa lagu dhahaa shaqshaqle ma laho shaqshaq may macaani miirku waa shaqshaq maxaa laha caani miirkii baa sida lagu miira waay shaqshaqin waa kii oo wax lagu shaqshaq burkii heelka waa soo badbado ma jedin hadda markuu saan soo badbada waa inaa iska alaalisaa gacantaadi maxaa ba kugu soo dhaha sida xawladii camal digsi weyn ku saar hadda ana digsi weyn ku calaflaxa igu saaran digsigaana ku dhahaysa un jeclahay wax kale ma ku karsado ma macaanka lay buu ku karsadaa iyo xawlada because good way aan ku jeclahay maasaa ma jedin markuu ku sayilis adeeg soo naqdo waan ka joogi waa soo booda xabadaa soo booda un ku dhahay sidai bambafaal camal aan ku dhahay diyaar ii ahaa iyo maxaan sameeyaa asxaabteedii waa kana saan usoo badbadayaa shan daqiiqa alaa toban daqiiqa aan ku soo naqlaynaa socda gacanta lay ku haayaa okay saxaabteen saddex daqiiqa inoo saaran tahay waa u jeedin geedka kusoo bedelay dibka saas ay taa jeedin dibka aad ay gaabsan tahay ma dheera dibkeegi gaab zaid waay gaabni ma ku sameeyo waa iskalaale gacantaadi waxaan soo sameeyaa saliid baan kusoo shubaa sidaa u aragteen saliidda half cas waay ma jedin gacantaa ka dhaqaa jeni saas kusoo wada oo laqaa kulli oo laqaa wax yar is waay banu waa soo dhudhamiyaa wax badan ma saarno saasaan kusoo wadaa gacanta dawaa idaa furka maxaa nooga dhimin hal sac i baraa nooga dhimin halkaas sac i bar ka sara waana hawshan ku dhameeyo kosja aan afarkii farjaf waan diyaarsaday waa sambuusa ayaamahan waa laga caajisay bano sambuusa ayaamahan qof cunuy malo i bajiyi waa laga caajisay mal rabo waxaan sameeyaa asxaabta saana kusoo wadaa insha allah okay asxaabteedii waa u jeedin hadda soo naqday meesooba waa u jeedin saasoo soo naqlowaa maxaan ku haystaa inta khaanda yar leh waaye khaanda weyn ma khaanda yar oo choice aan ku haystaa inta sifaana usoo gedgediyaa hadda ma jidaa bocbocbocdi soo dhahaay ma laho waa ka joogsamay ebel maxaa lagu soo badboodaay wili waaye waxaa looga dhiman markuu isku imaado le waay hadda marka maxaan kusoo daa xarafkiisa maashalaa maka hadla kale bano hadda inta maxaan ku haystaa kastar kastarka oo budaha ah magaca sidaa igu aragteen waa ka kastar border waaye maxaan kasoo qaandadaas mugiisa ah khaanda mugiisa ka badan ma soo isticmaalaya xayudheer walaa xayudheer walaa xayudheer soo kuskus kaaga naqanen soo u dhalaalo ugu dhalaalo borki i kastarka maxaa loogu dari waa kasaysiin inuu isku imaado wax fiican iguu soo baxo oo inaba caadi ahaynen saasaan kusoo wadaa waa u jeedin maho markaas haafa lama joogo maxaan suubiyaa si xugan usoo sameeyaa toban daqiiqan kusoo haayaa ila sii socda okay asxaabteedii inta waxaan gacanta ugu haayaa distraashada because maxaa lahaaya gacantaa ka dhiigo waa waa ujeedin ujeedin waa isku imaado waa wiid waay markuu isku soo dhigay si fiican waay saasaan kusoo wadaa
وذلك كعنده يحرموني به دبكة وديريسة وجد دبكة وديريسة سهلا بير ولكن أقلاب مويا بكس محال الفيديو أقلاب تان إنو بطو محال أقارو الساس إنو أهاد وجد الساس إنو أهاد أفنك صورة أفنك صورة أصحابتا إلكي صورة أصحاب تيدي إذا أنت تدوي مجدي تي كم تدوي الله تلي حبيون هي أن هايا ديسك مجدي سأسأل أنا أولي دوا وانك أسحبا مجدي مجد أحسليد أو صوت فوي واي عمل مجدي مجد أسليد أس مجد أس صوت فوي لما تخيش الكلام كسي وضع كبهدي ديار واي أسحبا كما هذا أوكى سحب تيدي ديار واجبك أسود مياه دينا عكال آنس لأدينا أوكى سحب تيدي هل كان محن قصوى ديار سدي بعدان قصوى ديار سدي حانشلاس سانا صورها سكو كينا قولي الكيت تهي مقوك عن تادي إسكالالي تاسا صورها طمر سلا سليت تيب كي وقصوى في ديار مرة خفيف لنا فيديو ساسا وصف فيديو هنصو سمية ميدي هنكو صو سيسما كاس حتيري حتى كستو وصو خبوبي وانصو الجرع ساسا وصو قوية تيكو او غوي انتي جا افتتان لوكاس كهليني انتي كنت اقول له نقديت قول له نقدي انتي جا بقول له نقدي انتي جا بويوا باكاي Gis is Kazan Nakso Simakogi, Sidan Utajarta Diamond Amal Wakana Sid Diamond Amal Chup Chup Kandan Ilmahal Sia, Ed Ujalia Ilmaha Makaranta at Sita Ujaralis Darta Vivin Darta Iris Darta San Darta Lusa Korkasare Tarta si disi Ok Mintan gesis kan Hal sa'ana kurire Hadi kal kahwa ku abe Ini kulal syahai Iska jajar meradu khawo Depo ku nakala Sasa ku so jajara Saham ki so sara ni tu sa ilisi so ada Ok sahab tedi Wakana alati sano no so bahay Mahal lahay meso على وأكون ومعان لقصو بي ثانو كصباحي ما شاء الله تبارك الله كصباح سيدا وجدين خطرو كصباح وكاي تسو إيالا آذين ومع ذا هاي اسبيش الوقتي عيدة وقتي هكلا سمي سكتي ما شاء الله محالا وكاي إن محان سمي يا هاد كاميرا اسكسو دويسيا سيدا إيا ربطين أوكي أصحاب تيدي سيدا وأركتين ميسو محالا لاتو ممعانك ومحاواي ان وقتي عيد ايه وكن لغا صوبي هدا كاتشن كم صاب صوبية اصحابي هيني لشير قريستا بالك تابتا بالك معنيس محاو فيديو كساني قصو قليو سيدو انيكو نيقو سو قارو هدا محارواناني دهو always stay جابيبا هدا محارواناني دهو مع السلامة guys